tirada dadka reer Kenya ay soo wajaheen gaajada iyo macaluushu ayaa korodhay oo gaadhay 4.5 milyan oo qof, sida ay ku sheegtay hay'adda dalkaasi u qaabilsan maaraynta abaaraha ee magaceeda loo soo gaabiyo NDMA qiimeyn ay samaysay. Hay'addani dawliga ay waxay sheegtay in abaartu ay ka sii darayso oo ay saamaysay 19 degmo, iyadoo roobabkuna 2 sano u dambeeyay ay ku yaraayeen waddanka Kenya. 6 degmo hay'adda maaraynta abaaraha ee dalka Kenya ay sheegtay inay yihiin kuwa ugu daran ayaa kala ah Laikipia, Mandera, Marsabit, Wajir, Siolo iyo Samburu, kuwaas oo ay ka soo yeedhayso Qayladhaan. Waxa kaloo hay'addu ay sheegtay inay jiraan 13 degmo kale oo iyana ay saamaysay abaartu, kuwaas oo kale ah Kilifi, Turkana, Galbeedka Pokot, Waqooyiga Meru, Garissa, Kajiado, Kitai, Taita Taveta, Tarakan Nithi iyo Tana River. Waxa kaloo hay'addani ay sheegtay inay jiraan xaalado nafaqo darro 920,000 oo carruur ah oo da'doodu ay u dhaxayso 6 ilaa 19 bilood ayaa nafaqo darro ay haysa. Waxa kaloo nafaqo darradan ay haysa 430,000 oo haween oo uur leh, 1 milyan oo xoolo oo isugu jiray geel, ari iyo lo' ayaa abaartu ay ku dishay gobollada ay ku dhufatay ee Kenya. Malaayiin qof oo ku nool gobolka geeska Afrika ayaa macaluul qarka u saaran sida ay ka digayaan ururka cunnada iyo beeraha ee qaramada midoobay ee FAO, urur goboleedka IGAD, iyo barnaamijka cuntada dunida ee qaramada midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP. Dalalka sida xun abaartu ay u saamaysayna waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.